waxa halkan aan isugu keen yaray hadaa tihiin baahda warbaahinta guud ahaan warbaahinta qaranka warbaahinta gaarka loo leeyahay dhammaantiin inaan idin la wadaagno macluumaad ku saabsan duulaankii xalayta lagu soo qaaday dalkeenna xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda kenya kenya defense force iyo jabhadii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay bartilmaameedkooda wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee beled xawn oo ka tirsan gobolka gedo duulaanka ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada kenya wada socda waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada beled xawn iyo gobolka gedo taasoo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka soomaaliyeed in laga adkaado oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow boqol in ku dhow boqol maxbuus oo dagaalo la qabtay laakiin wiilasha la soo adeejiyo wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba laadi qori dhacayee oo ah wiilashayadii dhaqanka soomaaliyeed diinta islaamka xeerarka caalamiga gaar ahaan geneva convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybino sawiro laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhadii fallaagada ahayd boqol in ku dhow khasaare nafeedna uu soo gaaray sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo ko horta xoogga dalka soomaaliyeed somali national army ciidamadeennu way diyaarsanaayeen mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jaha kasta diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgii cadow kalkaalka muddo dheer waxa kaloo nimanka jabiyey shacabka soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo uu hiiliyey cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guushan tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha lasoo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyadu haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo way ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba way isa soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen waxaaba laga yaabaa qolo islahayd un mar unaa magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen moorali may haynin ay ku dagaalamaan moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan oo ciidanka aan niyad ahaynin ma guulaysto kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul hooyadaa ku duul walaashaa ku duul gurigaaga ku duul kumay qanacsanayn sababtaana way u jabeen khasaare ba'an ayaa loo geystay fallaagada sidaan hore u sheegay waana ciidan badan baa laga qabtay iyagu khasaare noocay geysteen sida caadada u ahayd marka qofka fallaagaahi
ogyahay inaanu ciidan kala dagaalami karin. Waxay abaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hubiyeyaal. Waan aqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hubiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hubiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer beled xaawo ah oo la garanayo ayaa shan caruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay. Which is a very, very sad. Aad u qalbi jaba, waan u tacsiyeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday, waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee balad xaawo ee caanka. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaas ahaan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ayay badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo ma aha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guuleystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabadiidka ilaa shalay. Waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka la soo geliyo sidaanu saakaba warbixinta ku soo saaray. Waxaas oo dhamma waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack. Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan. Waxaan baaq u dirayaa wiilasha la soo qalday inta ka hadhay ee xuduudda dib uga tallowday inay ku soo noqdaan ciidoodii, calankoodii, dowladdoodii iyo guryahoodii, diidaanna inay fawdo sameeyaan oo ay dalkooda khalkhal geliyaan. Waa mahadsantihiin. Su'aaluna waa idiin furay. Ciidamada usoo baxaysay dhibaatada sheekeeyay shacabka Masriin ma kala yimid? Mar haddii dagaal dhaco, dagaal waa taqaanaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hore ka sii tabaabushaysteen. Marka ciidanku ka sii tabaabushaystana, waxaa yaraanaya ama aan dhacaynba khasaaraha. Ilaa hadda riboodyadaanu haynaa dhaawac baana soo gaaraya oo anigan haya. Sawiradana waan idin tusayaa. Madaafiicdii iyo hubiyeyaasha isticmaaleen waa kuwan ku xasuuqayeen jabhadda iyo kenyaatiga wada socda. Waa missileskaas aan idin tusayo. Marka ciidanku way ka feejignaadeen, laakiin cidday aad wax u yahay waxay yeelayeen waa shacab. Su'aasha haddii soo fiisan dhawaabana lagu soo duulay maxaa ka dhacay? Waxaa qaadaya cidda halayto saqdii dhexe iyadoo la hurdo oo hooyooyinka iyo maatida iyo caruurtu ay hurdaan. Soo bilowday madaafiicda, soo bilowday hoobiyaasha, soo bilowday missileska ee xuduudda ka soo tallowday, ee dagaalka qaaday, ee dagaalka bilowday. Haddii dagaalku meel kale ka dhici lahaa, waxaad iweydiin lahayd su'aalo kale. Laakiin ilaa xalay waxaan ku jirnay difaac iyo badbaado. Weliba marka askariga Soomaaliyeed uu difaacayo waa askari dowladeed. Sababta aanaan sawir u soo bandhigi karin askari waa sababta dowladnimaa jirta. Wuxuu ilaalinayaa hantida, wuxuu ilaalinayaa shacabka, wuxuu ilaalinayaa qofkan la soo qalday ee walaalkii laftiisa inuu qabtuur rabaa inuu dilo ma rabo. Marka waxaa qaadaya cidda soo duushay, cidda amarka soo bixisay, cidda desperationka ah ee rabta inay dalka khalkhal geliyaan si aan dalku doorasho waayo. Xalka waa la soo afjaray. Waxaan se mar walba heegan u nahay difaaca dalka. Oo dagaalka halkee ku qaadeen? Halkee ku qaadeen dagaalka? Waabay joogeen balad xaawe. Dehadu wax walba miska rumaysan. Jubbaland waa maamul waa federal member state. Waanad ogtahay xaaladeeda iyo heerarkay soo martay. Heerarkeedii doorashada, heerarkeedii ciidanka, heerarkeedii dhismaha. Dowladduna waxay mar walba diyaar u ahayd wada shaqaynta heshiiskii lagu galay 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam baa saxeexay in doorasho dhacdo oo ay ka dhacdo garbahaar reer Kismaayo. Wixii intaa ka badani waxaas waa siyaasad.
waa wada noolaansho waa dastuuri laakiin dagaal saq dhexe la soo qaado oo madaafiic lagu soo bilaabo oo hoobiya lagu soo bilaabo maaha qadiyad jubbaland waa qadiyad shisheeye haddaad marna weerar baa tahay marna difaac haddaad leedahay hays difaacina ee isdhiiba taasi waa meesheeda laakiin wiil neefa sarrender isma dhiibayno dalkaanu difaacaynaa ciiddaanu difaacaynaa calankaanu difaacaynaa wixii aanu u dhaaranay oo ahay jiritaanka iyo qarannimada ummadda soomaaliyeed ayaanu difaacaynaa mana hal taako ka mida dalkana kama tanaasulayno mana u ogolaanayna in shisheeye ka taliyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed somali national army iyo maamulka gobolka gedo ayaa gacanta ku hayay awlba iyagaa gacanta ku hayay maamulayay shacabkoodii iyagooda wada jiray maamulayeen wada shaqaynayeen wada noolaayeen wada faraxsanaayeen aad iyo aad laakiin duulaankan dhacay ayaa mushkilada duulaankoo keliya maaha duulaamadu waa fara badan yihiin xitaa waxaa jiray hub culus oo la doonayeen xuduudaha oo dhan laga soo khalkhalgeliyo dalkani 91 burburay mar dambe ma ogolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo bannaanka laga keeno iyo jabhada bannaanka laga keeno waa mahadsantihin su-aal su-aal baan isi intaasan siinay waa meesha aanu hadda ku daba jirno meesha laga keenay meesha lagu waday wixii oo dhan baanu ku daba jirnaa investigation iyo baaris baa socota waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa halka laga soo saaray hubkaa farahba hubku maaha waxaan sheegaynaa wax fudud waa hub aada culus oo la rabay dalkan in mar labaad lagu rogo lagu qaxiyo lagu burburiyo qof soomaaliyeed ama dalka ha jooga ama dabadda ha jooge oo raba dalkan in hal xariiq oo dambe gaadhaana ma jirto waa ku daba jiraa waana lagula xisaabtamayaa sharcigana waa la horkeynayaa sidii waxaa ka dhamaysaywaa soo wadnaa wixii statementkii ugu horreeyey waan soo saarnay qoraalkii maanta baadhistii baan wadnaa hubka weynaan ogaano halkuu ka yimi iyo il halka ugu dambeysa ku socday sababta annagu waxaan leenahay system ilaaliya hubka ilaa marka hubku dalka soo gelayo iyo ilaa marka la kaydinayo tan maanta dhacday waa mid loogu talagalay in mar kale la arkay iftiinka dowladnimo ee ummadda soomaaliyeed u soo baxay in la damiyo yuriduuna an yudfuu nuurallah waxay rabaan inay nuurka dowladnimo inoo soo baxay damiyaan innaguna ma yeelayno waananu noolaanaynaa waana jiraynaa qarankeenuna Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.